بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدوميها أقل كسرة مدن عبد حاشا عبد الله رئيس وزراء كحيان كحكومة فدرالك الصومالية ورباهنتا لمانتين صباح ونكس وحمان تكفر حسنا هاي إن إنه هل كان سكون مد قدوميه أقل كسرة رئيس وزراء كحيان كحكومة فدرالك iyadoo lagu soo afjarayo waxoogaa isfahamwaaya oo bariyahaasi jiray oo la xiriiray qabsoomidda doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi Soomaaliland. Waxaan halkan idinku akhri doonaa insha Allah heshiis ay gaadheen labada xubnood ee ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Heshiiskuna wuxuu dhacayaa sidan: bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar markii ay tixgeliyeen wada jirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirta qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen kow in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyay ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland; laba, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Soomaaliland iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo logistikada; saddex, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn; afar, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaaray magaalada Muqdisho 5/9/2022. Heshiiska hadda ayaa insha Allahu tacaala gudoomiyaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku saxiixi doonaa halkan, kadibna waa laydinla wadaagi doonaa. Intaas kadib waxaa ku xigi doona kelmad kooban ay odhan doonaan mas-uuliyiinta hareeraha fadhiya guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Waxaa insha Allahu tacaala heshiiskan daba socon doona kulan weyn oo ay iskugu iman doonaan siyaasiyiinta waxgaradka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland maalinta talaadada ay 9/9/2023, kaasoo ka dhici doona insha Allahu tacaala hoteelka Dikaale, si ay dadku iskugu caafiyaan, la iskugu laab xaadho, isla markaana ay uga dhalato niyad samaan buuxda oo u dhaxaysa dadka ka soo jeeda Soomaaliland. Raxmaan Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha aqalka sare, bahda saxaafadda dhammaantiin, marka ugu horeysa waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad ilaahay mahadiis weeye, waxaan ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurta galay, aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi oo guddoomiye maxkamadda sarena uu isugu kaaya keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd hor usocodsiinta iyo hortabinta doorashooyinka labada aqal ee Soomaaliland. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiina ayaad arkaysaan, iyadoo ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna markhaati ku tihiin inaanu soo afjarno saxeexnay heshiis 4 qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Soomaaliland. Haddii Ilaahay yidhaah, waa mahadsantihiin. Waanu hambalyeynayaa, waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay, adeerkii guddoomiye Cabdi Xaashina. Waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan ku rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliland xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho, kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeya, sidaa guddoomiyuhu yidhi oo madal baanu ka hadli doonaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen, Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku socono. Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay Prime Minister ku-xigeenka oo ila ogolaaday inaanu ku heshiino xal
كجود دل كان ما أنت وحن في ليها قد بديرون هل كجدين يا مجرتو لكن وحن ليها هاي وادر كيسين هرتي ناقص يعني هشيس هشيس كاس وهاي نقول إيشو إن أنا مستقبل كا أنا بود أنا إن أنا أمد الصوماليات كودهان يجاران الصومالي اللي عندي بقى إن أنا كده خانو